era isso mesmo. O rato que era lepra que fazia o mundo. O Luhana é uma coisa que está ali, ali é uma coisa que está ali, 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 diyaarada ma aragtaan dumaysho sida taa dib u celinaysa xog bi ku socotaa awood iyo quwad ha wallahi meesha diyaaradu ku socon karin laaday hadaan sugan in soo dhaweeyo ma aragtaan